وفدي هوغامين يو وزير كتامرتا يو خيرات كبيها دولد فدرال كصوماليا أهنا مشرح وطاقن قبشاد هلك مدحتين ما يمامولك كونفر قلبت أي أمان تسودوين تيسابي دبا وحا لوغو وذاقب قاتي اسكو جيرك بقلال شعب وطاقنا هراراها ودوين كباي دبا يو حلبانو كترسان مامولك كونفر قلبت وحانا مركي وصو عقا ديكتاي قرون كباي دبا مدمد اوغا انقاذي دادكي سودوين تيساقب قاتي وايوغو هريين حلبانا دا يو ديا شردقنك يو سيدو كلا شعب بدن او قرون كدياردها باي دبا وكو سودوين سودوين تيساق دي بايا مشرح مدحوين كونفر قلبت عبد أسيس لفت قرن قد الشرف السميي إنك بدن بقول مدن او كترسان حلبانا دا كونفر قلبت او انتو دا بدن سودوين مشرح نمدي سا معناها شخصياتك ومعناها كونفر قلبت حاني الشرحين عبد أسيس لفت قرن شلي اسمه ويبان شرحين دتكلم او معناها اسكو قيمين اسكو درجين ونسمين ديغان كنيا هالشرحين من بالها مدن مدحوين hadhowow hadhowow idiitaa ka dhowow dadkii ka dhowow beertaa ka dhowow martini hiidi lamaad imaamadooda kuma qonay tilaayo marka insha Allah eedada xasin dhowayaan sharah abdaziz lafta garan mudana wasiir salaaminta hamaga adaska gali insha Allah bi idnillaahi kariim hadii ilaahay kiin cidan ina ad hadlo iyo rajayaana insha Allah qalbiga khair insha onona dadalan ilaahay qoljey mulki ilaahay diibe azawajala hagee ku qoronta ku abd axsiis kula socono abd axsiis waxaan kula soconaa siday dadkii hore aniga horeeyay sheegeen abd axsiis xaqiiqdi waa nin dhalinyaro waa nin maxay ahayto halgamaa waa nin maxay ahayto rag yaqaana waa nin aan been sheegin waa nin deeqsiya wallahi inaan been sheegaynin waa nin deeqsiya waa nin u qalma inu sharxo umadana wax ka bedel kar dalka iyo dadkan wax ka bedel kara abd asis lafta garan oo hadda ah wasiirka tamarta iyo biyaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada halka madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed kadib markii qada sharaf uu sameeyay xilibanada koonfur galbeed aragtideeda ah waxaan sheegi doonaa haddii ilaahay yiraahdo maalinta xafladda musharaxnimadeeda aan sheegayo laakiin warkiba damir raamiyo warkada waa ka soo horeeyay warkiba iga soo hormaray inaan musharaxay waa run weey musharax baanahay laakiin wixii musharaxnimadeeda iyo aragtideeda waxay tahay waxaan sheegayaa haddii ilaahay ila maalinta aan xafladda musharaxnimada lagu dhawaaqayo waxa ugu muhiimsan oo in kugu imid waxay ahayd inaan idin mahadceliyo sida aad noo soo dhaweeyseen sida aad noo ixtiraamteen sida aad noo karaameyseen duruufta maanta lagu jiro isku soo duuduub maanta koonfur galbeed waxay tahay iyo waxay soo martay waxay mudnayd ma aha koonfur galbeed maanta waxay ku jirtay wax ka fiican bay mudnayd marka wixii ay mudnayd ilaahay ha u garto maanta cidda mas'uuliyadda ay saarantahay adinka weeye oo mandate ka haysto oo adduunyada aakhiraba la warsanayo oo la rabo inay keenaan ciddii dalkan iyo dadkan waxtar leh sax ma aha in koonfur galbeed ayadoo meel kasta ay ka xirxiran tahay haddana laga soo xiro la yiraahdo dowlad baan la dagaalnay intaan ka xirannahay meel aaday aan jirno oo dan shaqsi ah kaliya loo xirxiro annaga soomaali baan nahay koonfur galbeed baan nahay dowladda soomaaliya ka tirsannahay wax walba oo soomaali ay leedahay xaq u leenahay tirada siyaasiyiinta musharaxnimadooda koonfur galbeed shaaciyay ayaa waxay tiradoodu gaareysaa 14 musharax oo uu qayb ka yahay Shariif Hassan Sheekh Aadan kuwaasi oo 17ka bisha November u tartami doono qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed Cabdinaasir Musharraf telefishanka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Baydhabo